magaalada Gabeley ee xarunta gobolka cagaaran ee Gabeley waxa maanta ka furmay shirka maamul daadejinta ee gobolkani Gabeley. Shirkani ayaa waxa ka soo qayb galay maayarada kala duwan ee hoos yimaada gobolkani iyo waliba isku duwayaasha laamaha kala duwan ee gobolka, kaas oo ujeedkiisu ahaa sidii mashruucan John Program ee marka magaciisa la soo gaabin loo yaqaano JPLG looga faa'iideyn lahaa degmooyinka kale ee gobolku ka kooban yahay. Shirkaasi ayaa ugu horrinba waxa ka hadlay guddoomiyaha golaha deegaanka أهل الدقة عاصمة الجبل المدن محمد أمين عمر عبدي وحنو كل هذا أهمية وشركة أولي هي قبلك ما أنت هالك واحد نغفر من دونا كل إن كان يصدح بالله ها أي نكو إني مشروع عن ما مدد تشنت عفمات كي وحبر الشدة قبلك كسعة ما وهرين أدي يا أبان دي صور دوينا أنا دي كا مهد علينا كسوق قبلك كل إن كان ينوم مهم كا أي دولة دواسة الجبل يقول تلاقي شيء نكدر درجليسو hawlaha maamulka dadajinta caafimaadka iyo waxbarashada ee gobolka ka socday aad iyo aad ba mar labaad iyo mar saddexaad ba mudaleeyay ugu mahadsantiin dadbay noo tahay inaynu isun imaadno aynu ka wada tashano caafimaadka iyo waxbarashada oo kamid ah waxyaalaha aasaasiga ah aynu umada u hayno bal sidaynu u sii horumar karno oo runtii aad iyo aad inoogu muhiim ah hore waxaanu kulanay laba jeer maantana waa kulankii saddexaad waxaanu kala maqnayn muddo saddex bilood gudaheeda waxaanu isla eegnay shirkii hore qorshaha 2020 ee maamulka dadajinta caafimaadka iyo waxbarashada la xiriira wixii aynu qaban karno sanadka 2020 aynu ka qaban karno degmooyinka gobolku ka kooban yahay iyo tuulooyinkooda qorshaynu dejinay ujeedada kulanka aynu kala hayno waxa ay qorshaha aynu dejinay inaan saddexdi bilood ba mar aynu dib isula eegno maxay noo hirgalay maxaan noo hirgelin maxaa caqabad hortaagan iyo hadii ay hirgalaan iyo sidii qorshaha loo sii wadi lahaa aynu discussion ka runtii ku yeelano marka alxamdulillaah ilaa imika si wanaagsan bay noogu socotaa warbixin faahfaahsan baynu kala qaadan doonaa oo saddexdi bilood waxyaalaha noo hirgalay xagga caafimaadka iyo waxbarashadaba ka dowlad hoos ahaan Gabeley runtii way naga go'an tahay inaannu sii horumarino la markaana inta inooga imana sahayadaha marka laga yimaado dakhligeena umada u hayno in ka badan inta hay'adaha 2-3 jeerba aynu gelino caafimaadka iyo waxbarashadaba marka alxamdulillaah aad iyo aad baad mar labaad iyo mar saddexaad inoogu aad ugu mahadsantihiin faahfaahinta hawshaas inu geli doona dood iyo falanqeyn iyo warbixin iyo wixii soo korraba inu kala qaadan doona inta kadib mas'uuliyadii kale ka hadlay shirka ayaa waxa daladoodi kamid ahaa antii waxbarashada iyo caafimaadka intaa imika ay ka shaqeynayeen mashruuca JPLG-ga iyo intii hore farq weyn ayaa u dhexeeya kulay run ahaantii maanta ajinteen waxa noqon doona insha Allah hadii Allah ilaahdo wixii aynu isla qaadanay kulanka u dambeeyay maxay noo qabsoomay intaa aynu kala maqnayn maxay imika socdaa maxaase aan wali noo qabsoomin in horta waa run waa shirkii intaan ka soo qayb galay saddexaad intaaynu hawshan aynu wadnay waa hawl aad u muhiim ah oo aan oran karo waa hawlihii loo baahnaa sidii loogu talagalayna uu u wado maayirku iyo mas'uuliyiinta mashruuca mas'uulka ka degmahaan aad iyo aad baad u mahadsantihiin wixii maantii hore aynu halkan ka bilownay ee aynu isla qaadanay iyo intii degmadeeda mas'uuliyadda ka saarnayd way bilaabantay intoodii badnayd aad iyo aad baan ugu mahadinayaa hawsha aad nagala qabateen ka degmahaan iyo mashruuca wajiga hore inta naga soo gaadhay waxa mahadino ah in maanta wajigii saddexaad ee shirkii maamul daadejinta heer gobol soo qaban qaabiyeen ay runtii budigna u ahaayeen dawladda hoose ee Gabeley oo horka ayaa maayirka golaha deegaanka iyo xildhibaanada golaha deegaanka degmada Gabeley aad iyo aad baan runtii soo dhaweynayaa ana sharaf ino ah in aynu maamul daadejintii runtii degmada Gabeley ay runtii noo bilowdo oo runtii aynu la dhiiri geliyo horumarka ka socda qaranka iyo horumarka ka socda gobolkeena iyo horumarka ka socda degmooyinkeenaba marka aad bay farxad weyn noogu tahay in aynu ka bilowno ee maamul daadejintii runtii caafimaadka iyo waxbarashada oo labada marka aynu qaadanay sanadkan qorshihiisa hore wala aynu eegayno
waxaanu ka qaban karnaa inaynu saraw soo qaadno een qarankeenani horti wuxuu ku bisan yahay waa isku tashiga iyo tashiga runtii hadii ay noqon lahayd tuulo iyo hadii ay noqon lahayd degmo iyo hadii ay noqon lahayd gobol iyo hadii ay noqon lahayd baqaranba in qorshayaashaas qaranku ay xag hoose ka soo dhismaan sarana wada socdaan marka aad baan u bogaadinayaa runtii hawsha aynu u dhaqaaqnay ee ah maamul daadejinta oo runtii saddexda bilood ee hore bal inaynu ka fakarno wixii aynu qabanay oo runtii noo qabsanay qaar mashaariicda way noo dhammaadeysan ka warhayno qaarna way noo socdaan qaarna way gabagabay ku dhow yihiin saddexda bilood kwartarka hore wixii dhammaaday in aynu daraasad ku sameyno inta saddexda bilood soo socdana bal qorsheyno wixii aynu hawsha iyadana aynu runtii ka qaban lahayn marka aad iyo aad baan u bogaadinayaa runtii dhammaanta ka soo qayb gashay mas-uuliyiinta waa maxamed xasan sheekh maxamed maxamed juba muuqaal maqalka caalamiga kaalsan tv ee gobolka cagaaran ee gabiley